Gudoomiye baarlamaanka, gudoomiye kuxigeenka koowaad, gudoomiye kuxigeenka labaad, wasiirada xildhibaanada, saraakiisha ciidamada qalabka sida maamulka caasimada Luusamareef, dhalinyarada iyo haweenka mediaha, dhammaan mas-uuliyiinta halkan fadhida, mansab walba oo ku fadhida, waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaam bacdigeed, sharaf ayay noo tahay maanta inaan idinkala soo qayb galo xaflad si weyn loo soo agaasimay, lagu maamuusa iyo dadkii qiimaha lahaa ee suurageliyey shirkii weynaa ee Luusamareef, qaybtiisa koowaad iyo qaybtiisa labaad. Run ahaantii shirkaasi wuxuu ahaa shir taariikhi ah. Wixii ammaan ah ama sheegitaan aan ka dhiilaana intii iga horreysay baa sheegtay, laakiin qodobo kooban baan ku laabanayaa. Oo igu horeyso, sidee shirkan ku yimid? Shirkan wuxuu ku yimid kulamo kala duwan oo khadka taleefanka ay ku yeesheen madaxda dowlad goboleedyada. Ugu horreyn qorshihiisu wuxuu ahaa in Jowhar lagu qabto, kadib uu soo wareegay Gaalkac ayuu tegey, ugu dambeynna Luusamareef baa la isku afgartay in shirka lagu qabto. Habeenkii aan shirkaas qaadanaynay waxay ahayd 6-da bisha, qorshuhuna wuxuu ahaa 8-da bisha in shirka uu dhaco. Laba maalin kaliya ayaan haysanay inaan isku abaabulo. Aniga madaxweynuhu, run ahaantii arrintaas aad baan u falanqeynay. Intaan doodayna madaxweynuhu wuxuu yidhi reer Galmudug hadday ay wax burburinayaan, sida ugu dambeysa extreme-ka ay wax u burburiyaan, hadday wax dhisayaan ama wax qabanayaan, sida ugu sarreysa ay wax u qabanayaan. Marka waa awoodaan buu yidhi 48 saac inay shirkaa ku martigeliyaan. Waxaan samaysaa sii soco, gurcel baan joognay, tag Luusamareef guddigii qabo, hawshaha la guda galo. Run ahaantii waa uga mahadcelinayaa, geesinimay ahayd, go'aan qaadasho waxay ahayd qeyr iska tuurnimaa xaqiiqdii markaas markii loo fiiriyey. Waxaan halkan uga mahadcelinayaa madaxweyne Deni oo maalin dheeraada loogu daro yiri war nimankaa loogu daraa 48 saac 9-ka bisha laga dhigo, hadday intaas ku qaba qaabin karaan. Marka shirkaas heerarkaasu soo maray, waxaan u mahadcelinayaa maamulka caasimada oo run ahaantii aan sidii karo kaalinta ugu weyn bay ka qaateen, gaar ahaan haweenkii subaxdii 2 saac ama 3 saac garoonka tagayay soo laabanayay 5-ta galabnimo xaqiiqdii abaal gaaraan u hayna, iyadoo xilli qoraxa ay jirto, ciidamadii amniga sugayay oo sababta u ahaaba shirkan inuu guuleysto layskuna soo aamino Galmudug guud ahaan iyo gaar ahaan caasimada. Iyagana waa u mahadcelinayaa taliyaha nabadsugidda, taliyaha booliska, run ahaantii maysa seexan, taliya qooje oo milatariga taliya u ahaa taliyayaasha caasimada Luusamareef, nabadsugidda iyo booliskaba, dhammaan waa dhammaanantihiin. Waxaan idin siinayaa hadiyadda ugu weyn shirkaasi inuu suurtagalo inay leeyihiin ciidanka. Caawa, halkaanna waa ka abaalmarin doonaa Ilaahay hadii yiraahdo si ay shirka soo socda. Kaalin uga qaataan gudoomiyaha caasimada mudane geeda qorow, run ahaantii Galmudug abaal weyn buu ku leeyahay shaqada uu qabtay iyo sida uu caasimada iskugu dabaguday. Maamul goboleedyadii shirka ka qaybgalayay marka ay laabteen xiriiro badan aan la sameeyey. Maamul goboleedba wuxuu yidhi annagoo intaan jirna, muddadaan jirnay, shirkaa intaa la-eg iyo martisoorka intaa la-eg waa inagu adkaan lahay. Marka waxay ku suurta gashay maamulkii caasimada oo run ahaantii kaalin weyn ka qaatay. Waxaan si gaar ah ugu mahadcelinayaa guddigii golaha wasiirada hawshan abaabulkeeda qaybta ka ahaa, oo ugu horreeya wasiir Fiqi, wasiir Faanfaale, wasiirkii dhallinyarada, wasiirkii gaadiidka, cirka iyo dhulka, guud ahaan golaha wasiirada ay kaalin fiican run ahaantii abaabulkaas ka qaateen. Iyagana waa u mahadcelinayaa. Ugu dambeyn waxaan leeyahay waan muujinay awood iyo waxaan muujinay miisaan in mataqaanaa Galmudug ay wax martigelin karto. Shirkii labaadna waan ugu soo wajahan yahay, waxaa la rabaa inaan u diyaar garoono. Run ahaantii magaaladan maxay ka faa'iiday shirkii?
magaaladan shirki waxay ka faa'iiday in caalamkii wasaaxaadyadeedii ugu dambeeyey ee labadii maalin la soo dhaafay ka soo baxay bila Soomaaliya iyo ANSOM xafiiska UN-ta labadaba dhuusamareen heshiiskii dhuusamareen baa ku xasnaa. Marka in caalamkii heshiiskii dhuusamareen saa u aqoonsan yahay warkii ugu dambeeyey UN-ta ka soo baxayna uu ahaa shirka saddexaad ee dhuusamareen 3 waa in la qabtaa. Marka maanta caasimaddu waxay soo hoyday miisaankaas, waxaan si gaar ah ugu mahadcelinayaa xildhibaanadii sharafta lahaa ee abaabulka hawsha qaybta ka ahaa guddoomiye Gacal, guddoomiye Xagey, Faaruma Faandhe iyo xubnaha baarlamaanka oo runaantii martiqaadkana qayb ka ahaa xildhibaanadii halkaan yimid marti qaaday, guryahooda ka baxay, gaadiidkoodii dhiibay iyagoo mas-uuliyiin ah wadooyinka mararka qaarkood dib kala kulmay, u dulqaatay, ayagana si gaar ah ugu mahadcelinayaa. Guud ahaan shirkan uu shir guuleed buu ahaa, shirka xigana waxaan la rabaa inaan u diyaar garowno. Waxaan sabaa qodobka ugu muhiimsan inaan ku soo gabagabeeyo dhuusamareen. Arrinta ugu weyn ee noo taala waa in wadadan magaalada dhex martaan iska dhisno. Intuusa shirkan naga diyaar. Wadadan qarashka ku baxaya qayb ahaan dowladda qaadanaysa, gaar ahaan wasaaradda maaliyadda, qaybta kalena waxaa la rabaa ganacsatada iyo dadka deegaanka iyo maamulka caasimadda inay u diyaar garoobaan. Isbuucan baynaan bilaabno iska dhisna wadada si bilicda magaalada ay qayb uga qaadato. Aad baa umahadsantihiin.